madaxweynaha dawladda Djabouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay eedeyntii dawladda Soomaaliya u jeedisay Djabouti kadib markii guddi ka socday warbixin ay ka diyaariyeen xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya iyadoo la baadhayo faragelin iyo abaabul jabhado hubaysan oo ay ka cabatay dawladda Soomaaliya. Gabagabadii sanadkii tagay ee 2020 waxaa cirka isku shareertay xiisadii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna dawladda Soomaaliya caydhisay wakiilkii dawladda Kenya u joogay Muqdisho iyadoona u yeedhatay safiirkii ka joogay magaalada Nairobi iyadoo ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya. madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya ayaa uhura Kenyatta ayaa bishii December ee sanadkii tagay ee 2020 isku arkay shirki aan caadiga ahayn ee ka dhacay magaalada Djabouti ee Igaad, waxaana kulanka ay yeesheen ku wehelinayay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Djabouti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxda urur goboleedka Igaad ee Djabouti ayaa xilligaasi u xil saaray inay dadaal ku bixiso sidii loo dejin lahaa xiisadda heerka sare joogta ee Soomaaliya iyo Kenya. maalmoon kadib waxay Djabouti xuduudda labada dal u dirtay guddi xaqiiqo raadinta, kaas guddigaasi oo soo baaraya waxa ka jira eedeyntii ay dawladda Soomaaliya u jeedisay dhiggeeda Kenya. warbaahinta gobolka ayaa baahisay nuqullo ka mid a warbixintii uu diyaariyey guddigaasi, waxaana weji kala yeelatay xiisadii jirtay. dawladda Soomaaliya ayaa ka cadhootay natiijada warbixintii guddiga xaqiiqo raadinta ee Djabouti u dirtay xadka labada dal. warbixinta waxaa ku xusnayd inay waxba kama jiraan yihiin inta badan eedeymihii ay dawladda Soomaaliya u jeedisay dhiggeeda Kenya. dawladda Soomaaliya oo xilligaasi si cadho leh uga hadashay warbixintii waxay Djabouti ku eedeysay inay la safatay dawladda Kenya oo guddigii ay soo dirtay ay qaateen doodii Kenya oo ay iska indhatirayaan cadeymihii ay eedeynteeda u haysatay dawladda Soomaaliya. madaxweynaha Djabouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagoo markii ugu horeysay ka jawaabay eedeymihii ay dawladda Soomaaliya u jeedisay dhiggeeda Djabouti iyo xiriirka xumaada ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waxa warbaahinta u sheegay. ugu horreyntii madaxweyne Geelle ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la hagaajiyo xiriirka Muqdisho iyo Nairobi, isagoo xusay in labada waddan ay daris yihiin isla markaana aanay kala maarmi karin. madaxweynaha Djabouti ayaa sharaxay sababtii uu dawladda Soomaaliya ugu jawaabi waayey markii ay ka cadhootay sida ay Djabouti u wajahday khilaafka dawladda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu sidoo kale shaaca ka qaaday sababta uu xilligaasi ugu jawaabi waayey cadhadii dawladda Soomaaliya ay ka muujisay tallaabadii ka dhalatay warbixintii guddigii xaqiiqo raadinta ee ka socday dawladda Djabouti. khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ma aha mid ku kooban faragelinta ay ka cabatay dawladda Soomaaliya iyo arrimaha Jubbaland oo keliya, balse labada dal waxay isku haystay xuduud badeed dheer. 15-ka bishani Maarj waxaa xarunta dhexe ee maxkamadda ICJ ka bilaabmaysa dhageysiga dacwadda baddaasi oo indhaha Soomaalida, Kenyaanka iyo warbaahinta caalamkuba ay aada ugu mashquuli doonaan, waxaana dhageysigeeda kiiskani maxkamaddu u muddeysay inuu soo idlaado 19-ka bishani. wixii intaasi ka dambeeyey waxaa maxkamadda laga sugi doonaa xukun aan racfaan lahayn. dawladda Kenya waxay dhowaan dalbatay in mar kale dib loo dhigo dhageysiga kiiska, balse garsooraha maxkamadda iyo dawladda Soomaaliya ayaa labaduba diiday dalabkaasi ka yimid dhinaca Kenya, waxaana magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd ka dhoofay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed Khadar, wafdigaasi oo ku matali doona kiiska badda ee dawladda Soomaaliya. taasi xasan sahal wararka telefishinka SomNews TV Hargeysa.